toban boqo kun ruux oo qoryo wataan 20 kun ciidan ka reen weyde waxaas wax shaqeynaya ma laha waa laakiin finan laga shaqeeyay lagu talagalay dhaqaal lagu sameesto laakiin بوليسكو وحو تاغان هو هاي هبيني مال وها مر جسي جودا عيد على العدي تقان هويا دمتي سدغدغ اهل الذي قرابه هوي مادان سدغدغ جسي جسي بسم الله الرحمن الرحيم والصحافه ان لله وانا اليه راجعون ما انت 29 كي بشي اكتوبر 2022 ابار 8 ساعه و 10 ظهر نمو ايي قوارج تنف العارقه اه اي ارغخيسده اي وهي ما انت قرحيو ee la beegsadeen dad shacab ahaa dadkaas oo isugu jira caruur haween iyo dad waayeel ah argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin kuwaas oo nafta ka baxday iyagoo caruurtooda dusha ku haysta waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen ay isku kor dileen iyaga iyo caruurtooda oo muujinaysa taas oo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ay leeyihiin qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ay argagixisada ku laysay ee weerar sam Bismillaahi Rahmaani Rahiim Assalaamu Alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun in Assalaamu Alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu mar kale dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xidhan tan kan Bender Media saadu dhintii maal kasta joogta Allah subhanahu wa ta'ala idinku xifdiyo Bender Media waa jan oo la umada Soomaalida dhibaateysan xaqooda maqan Allah subhanahu wa ta'ala yaan u bariyana cid kasta dulman xaqood inta xaqood Allah subhanahu wa ta'ala u soo saaro taa kadib insha Allah ta'ala waxaan aad iyo aad ugu xunnahay maanta magaalada Muqdisho qarax xoogan ka dhacay ee dad badan ku hoobteen insha Allah ta'ala barnaamijkaas ayaan rabnaa caawinaan falqeyn hadduu Allah wada leedno inda barnaamijka falqeynta aanu sii gelin waxaan u tacsiinaynaa cid kasta ku dhimatay ku geeriyootay qaraxii maanta ka dhacay sida uu afhayeenka u sheegayay ee afhayeenka booliska Soomaaliyeed uu sheegayay ee walow aad iyo aad ugu xunnahay maalin kasta inaan maqalno maxaa la dhihi jiray ee dhibaatooyinkan soo gaaraya ummada Soomaaliyeed ee dhibaateysan ee markasta la dhibaateeyna ayaga wax baan galabsanin insha Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala in u bariyana hadii qolada inta ku dhimatay Allah subhanahu wa ta'ala qabrigooda Allah subhanahu wa ta'ala inuu rawdi miryal janna ugu dhigo ee inta ku dhaawacantayna Allah subhanahu wa ta'ala u booya dhaya insha Allah ta'ala Allah ayaan ugu bariyana in inta kadib barnaamijkayga caawa waxaan aad iyo aad ugu xunna mar labaad iyo mar saddexaad ba xaqiiqatan hadalkan ayaan in toosin la ahay in aad ayaan ugu xumahay maanta in maalin kasta aan maqalno magaalada Muqdisho qaraxa ka dhacay waxa ku dhintay intaas ku dhimatay intaas ku dhaawacantay intaas ku dhaawacantay intaas ku dhimatay in waxaanun aad iyo aad aan la soo koobi karin wallahi billahi tallaahi in ninkii Muqdisho u dhastay ayaa dareemi kara aan maleeyna dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay dheedheel iyo inay u tahay oo iska dhahayaan in qaarkood kaamir inta iska qaato filan iska soo duubo oo baashaal laga dhigto laakiin xaqiiqatan dareenkayga lama soo koobi karo caawa in xanuunka aan dareemayo maxaa yeelay maalin in la heekeen waxaan maqalnaa magaalada Muqdisho qaraxa ka dhacay cidu istaagaysan ma lahan cida lagu baabi'iyey cidu istaagaysa ma lahan meel yani oo loogu dacwoonayo ma lahan marka waxaan ka xunnahay maanta barnaamijkan ku soo laabanaya magaalada Muqdisho xaqiiqatan waana xanuun aan la soo koobi karin maalin ilaahay keeno haddii maanta hooyo la dilo oo aabba la dilo hooyo la dilo aabba la dilo hooyo la dilo aabba la dilo caruurti la dilo hadda maanta waxay taagan tahay marka mar labaad in haddana maanta zoobe in agaarka zoobe in haddana qarax xoogan laba qarax isdaba joog lagu dhigo xataa khiyaanada meesha taalay qaraxa koowaad waxaa loo dhigay qarax yaraa la dhigay kan dambana waxaa loogu talagalay israacin ayaa la yiraahdo markii soomaaliya dagaaladii qarax ka dhici jireen ayaa waxaa dhici jirtay meeshii hubiya ku soo dhaco waxaa la dhihi jirayaan dib loogu laabin dadkii soo arkayaa jiraa dagaaladii sokeey markii dagaaladii dhacayeen meeshii hoobiyaha ku soo dhaco waxaa loo sugi jiray hoobiyaha labaad inuu ku soo dhacayo la sugi jiray maxay yeelay qaanimada ugu talagalay ummadina baabiyaan waxay ugu talagalay jireen halka koo marka la soo rigdo
in yar ku dhimanaysay dhahan markaas kadib kan markaas kadib waa lagu soo yaaca marka lagu soo yaaca kadibna mid kale laga daba keenay jiray inta in la mid ay ku dhiman jirtee taa oo kale ayaa hadan maanta qoladan ee argixisada ah ee umada una xeenin ee dhibaateynaya in qarax inta meesha dhigeen ee qaraxas markay sameeyeen ee biyo raacin ayay u sameeyeen oo ugu tala galeen inta imaaneysa ama cidda dadka badbaadinaysa inay baabiyaan subhana malika lugudu islaanimadaas intee ka taala intee laga isticmaalaa yaabay ninka la dhigi karo qofkaas waa islaam yaa la dagaalamaysa walaalo yaa la dagaalamaysa ciddan la dagaalamaysin meelaha aad ula dagaalamaysin raadsada meeshaan masaakiina aa ku baabooso maalin kasta waad arkaysaan in maalin kasta cid aa ku dhimanayso oo aad arkaysin xataa waxaad arkaysaa hooyo iska dhibaateysan hadda maanta waxaan aad iyo aad ugu xanuunsanahay cunugan dhabarkayga geeskayga lagu haysto oo lagu hayo hooyadii dhashay ayaa ka geeriyo ku geeriyootay agtiis ku geeriyootay ciidankii dowladda ayaa soo qaaday oo waxaa la leeyahay ciddii garanaysa haloo yacni hala gaarsiiyo walaalaha soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka waxaa idinka codsanaya haddii aad garanaysaan cunugan geeskan hadda iga muuqdo oo maxaa la dhihi jiray la keenay oo hooyadiisina meesha ku dhimatay subxaana maalika lqudus alla subxaana watacaala qofku dilo dilanaa qofku doonana wuu daysanaa hooyadii la dilay asagana waa ujeeda dhaba hata dhinaciisa waxaad moodaa dhiiggii hooyadiisa ku yaala iyo dhabarkii yacni tintiisa madaxiisa ku yaalaan naxariistii waa dhammaatay naxariistii waa dhammaatay marka waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalaha muqdisho joogo walaalayaal muqdisho magaalada madaxdii muqdisho waa caasimadii ugu weyneed ee soomaaliya markasta waxaa lagu sheegaa in banaadir gobolka banaadir uu yahay meeshii caasimada ahayd haddii caasimadii saan loosoo baabi'inayo oo maalin kastana dhallinyartii lagu baabi'inayo dhallinyartii magaalada muqdisho ku dhalatay xaggey aadeen maalin kasta arday hadda meeshan wasaaradda waxbarashada qarax lagu bilaabay waxaa logu talagalay in wasiiradii wasiirkii iyo shaqaalihii meesha ka shaqeyna in lagu baabi'iyo wasiirkii waa ka maqnaa wasiirka xogeenkii waa maqnaa wasiir dawlihii wuu ka maqnaa ciidamadii meesha joogaya lagu dhaawac dhibaatooyin kasoo gaaray hataba ha ahaatee maxaa wasaaradda waxbarashada maxaa wasaarad dagaal miya maya wasaaradda gaashaan dhiga miya maya maxaa loo keenay loo beegsanaa mar kastaba sana kastaba in ardayda soo bixiso oo jiilka hadda soo korayo oo la rabay in ummaddan badbaadiyaan ama inay noqdaan wasiiradii dowladda sanadka mustaqbalka noqon lahaayeen ama madaxweynihii isna mustaqbalka noqon lahaayeen hooyadii soo barbaarisay kharash la-aanta kusoo barbaarisay oo dhaqaal la-aanta kusoo barbaarisay oo marmarka qaarkood yaanyada ugadi jirtay ardaygii markii dugsi sare laga soo bixiyey oo uu sidaahdo wasaaradda waxbarashada ka doono maxaa la dhihi jiray shahaadooyinka ka doono ama yacni shaqo karaas isdhaho haddii maanta walaalayaal haddii qarax hadduu dhigtaan oo aad dishaan xaggeed aadaysaan ummaddii dhanaa baabiciseen waa merihii la wuurinaya xataa qoladan waxaan samaynaya nafsigooda waxaan usoo jeedina walaalayaal waxaad samaynaysaan qofka aad la dagaalaysid waa inuu hata u fiirsataa qofkan makula dagaalsan yahay qori ma kuu haystaa waa in la eegtaa laakiin qof adigaba aan ku eeganaynin ama ku rabinba ama ku jeedinba oo mustaqbalkiisa ku mashquulsan yahay in maanta inaad qarax aad daba dhigtid hooyo maskiin ah oo gurigeed iska xamaalata iska ahaan jirtay oo iska dhibaateysteed inta qaraxa u dhigtaan aad baabi'isaan walaalayaalo adduunyadaad aragteen aakhira intaad ka gelaysaan aakhira intaad aadaysaan kolley aakhir moog ayaad naqateen waxaa idin leeyahay ilaahay idinka ummadda ilaaha idin kugu dayna insha allahu taala sida horaa u dhihi jirnay waxaan insha allahu tacaala uu dhammaan doonaa laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalaha soomaaliyeed ee magaalada muqdisho sheeganaya dhahaya muqdisho waa caasimadeena walaalayaal hadda daraad markii beledweyne markii dhibaatada dadkii lagu gaarsiiyey oo gawaaridii meesha lagu gubay waa tii reer beledweyne u istaageen oo qoradii qaacida al-shabaabka ah iska eriyeen qorya loo qaatay oo dagaalka meeshaas uu ka bilowday oo hadda ilaa hadda lala dagaalamayo walaalaha muqdisho sheeganaya inay caasimada caasimadooda ay tahay maxay u istaagi waayeen inay la dagaalamaan qoladan ummaddan baabi'inaysa ama dhibaatada dadka u gaarsiinaysa walaalaha soomaaliyeed ardayda soomaaliyeed hadda la baabi'inayay ama hore loo soo baabi'iyey in qori la qaato lala dagaalamo qoladan dagaalka sameynaysa ama ummadda baabi'inaysa maxaa loo sameeyey waaye micnaheeda maanta waxay tahay muqdisho cid leh ma lahan muqdisho waxaa loogu talagalay inay gubataa loogu talagalay muqdisho waxaa loogu talagalay in la baabi'iya loogu talagalay muqdisho waxaa loogu talagalay in ummaddii taagneyd oo reer bagaal meel ay tagaan aan haysanin lagu baabi'iyo hadda dadkan dhahaya magaalada muqdisho waa caasimadeyni waxaan aaminsannahay haddii maanta muqdisho eber laga dhigo la baabi'iyo nin kasta wuxuu ku laabana meeshiisilaabanaa waxay soomaali waxay tidhahdaa lama huraan cooskii jilaalay dhahdaa nin kasta meeshiis ayuu ku laabanaa laakiin meesha waxaa ku dhibaataysan walaalihii u mansab sheeganayay magaalada muqdisho deegaanku ahaa aanan haysani meel kale inay aadaan aanan haysani ayaa dhibaato kasoo gaarayso dhibkaaso dhan waxay ku dhammaanaysaa masaakiinta dhibka kusoo gaaraya oo keliya waa dadkii reer muqdishaaniga ahaa ama banaadiriga ahaa banaadir deganaaya ayaa dhibka kusoo dhammaanaya
ولا ليال هدي أترن إذا كتهاي أو أدهيسن مقالة مقدسه وعاصمة دينا أدهيسن ولا ليال أو وحين ذكر عصينا دجال كمش سيدات وقادن ملاك لو قبل هذا دجال كوقادن ولا ليال دجال كسهل قادو حيد ماذا هذا الشيء جايو مالين كسر هوتيل على القرحية هوتيل على جلي وأفر مع الموت سكده شن مع الموت أفر خفوت لح خفوت أو قبل هذا الأرض سده هوتيل جلين أيه وحلاصه كحسنا أنت سو حين داب حين عسكر أيها لكينا ما نكبي حين كران تام عنا إذا ما هن كمان بحين محل أنا كمان بحين أهم لكن وخلاء وقلت لك قال إنس نكبي حين لقوا بابا وقلت لك قال يعني ما جع عاصمة إلا باب إيوس ما عدا ذي هوس لو ديكو كلية أيان درنسنها إن تهاي إلا قلت لك قال إذا ما دي سيد الربيع وما شقينا أيان أو ضد بك أمر قام كأمر قادنا أيان خلاء أمر كبحين أيان وحين أيان لا في حقه ماشي على حنونجيه marka hadii maanta saayna xata hotelka la dhisay la dumiyo hadda magaalada muqdisho bilcada waad arkay si ay u qurux badan tahay siday u soo ekaatay nidaamka ayna xata saraha bilcada la bilaa saraha quruxda badan ee bilcadiis aad u wanaagsan tahay oo daaraha dhaadheerka laga dhisay waad aragteen walaalayaal dadkii saraahaas dhitay qarash badan ay geliyeen hadii idinkana aad leedihiin wiil shabaab ayaan anay garab siineyna oo garab kan taageena dhaqaalan siineyna si sirteeda lagu ilaaliyo walaalo sarta lagu ilaalinayo ogow maalin ayay ku soo gaari doontaa sartan quruxda badan oo qarashka ku bixinaysid canshuurta laga qaaday dhaawac ka soo gaarayo dhismiyadeen aad u dhib badan tahay waxay ku qurux badan tahay walaalayaal inta hadda isku staagtaan oo dagaalka aad istaagtaan dagaalka u istaagtaan khaladaan umadan baabiisay magaalada muqdisho wiliga dagaalka ma dhicin wiliga qore cid qaadatay oo shabaab la dagaalantay ma lahan dhamaantooda waxay ahaayeen muqtadiyiin ay iska hayeen nin kasta dheelmaanoodkas ay ku mashquulsan yahay haddana soo dheelmaanoodkas ku mashquulsan yahay ayaa waxaan aragnaa walaalaha Soomaaliyeed in maalin kasta la baabiinaayo in maalin kasta qarax loo dhigaayo in maalin kasta jidka markay maraan la dagaalamaayo in maalin kasta markay guriga ay ka baxaan ba loo dhahay aaba ma soo laaban doona ama hooyo ma soo laaban doonta cunugii iskuulka aad waxa lagu mashquulsanaana goormo dib ugu soo laabanayo lagu mashquulsan intaas oo dhan ma dhamaanayo waa daba taaginta oo intaas oo sana ayaad baahashaan ay dhamaan laadahay walaalayaal muqdisho dadka muqdisho joogayaan la hadlaya walaalayaal hadii dab idin ka tahay in magaalada muqdisho ay caasimadiina ay tahay oo aad u xanuunsanaysaan walaalayaal dagaalkan halo istaago cidan qoladan wax baabiinaysa ama qarax sameeyneysa halala dagaalamo waxaan kale oo aan rabaa in aan idin xasuusiyo aniga waxaan aaminsanahay sida aan fikir ahaanteeda qoladan wax sameeyneysa in muqdisho ay baabiin sabab raali in loo yahay aan aaminsanahay qolada qaarkood reer muqdishaanigi oo muqdisho sheeganayo laakiin gobolada ka imaadeen in raali ugu yihiin in muqdisho la baabiyo لأن qoladan markii wax la soo diyaarinaayo waxa lagu soo diyaariyaa guri ayaa lagu soo diyaariyaa gana meel banaan lagu soo diyaariyo xamar dhaxdeeda muqdisho dhaxdeeda lagu soo diyaarinaya qolada guriga ka kireynaayo oo yani qoladaas inta guri ka shabaabka guri ka kireeyo oo alaabta lagu soo diyaariyay ayagoo raaliga gurigood lagu soo diyaariyay oo jikir la siinay qoladaas aniga aaminsanahay in baaba ama muqdisho ka shaqeynayaan walaalayaal guriga aad kireynaysan ku xisaabtama عدة كرين سن فيريا هدي إذا كتا دعات إذا كتا مقدشو أدهي سن وعاصمة دينا لي أدهي سن ولا ليا لقريا مركات كرين سن أوفر سدا عدة كرين سن مية هاي خف أو الأوكي هاي ماشو كيمد أصل هانتس ماشو كيمد ماشو كل ما أنا إن ذا تقارين قريا ككرايا لأن لباتوين كان مال كما إيمانه يعني دبده كما إيمانه يعني وحكي إيمانه وجريه لا يكى إيمانه يعني جريه أنا لغوس مينا أديك يا جريه ككيره يا لقى يا با إن جريه يا لغوس وديار يوم حدنا أديك أكو ديمتيد هذا بنان كمقن إلين شباب كان أسرق شقدي سما بقى هم عد كستو سوماليا إنه قرحي ديار وياه بحشي ولا صوص مينا هذا جيت كسكم راي أم جاريك أسك حسنته أسك حسيته أم مال أجوكتيد أيه وحلقو نجا حافظ أتكتيا أيه نقول كما هايان حافظ أسال نجا جريه يا لغوس ودياري qarxi adaa ku dhimanayo ama gabadhaada ku dhimanayso ama wiilkaaga ku dhimanayo ama hooyadaada ku dhimanayso ama cid ehelkaaga ku dhimanayo waxaan lagu soo diyaariyay gurigaaga lagu soo diyaariyay marka walaalaha muqdisho joogan waxa idin ka codsanayna deegaanka qofka guriga deegaanka dadka cidda guriga iska leh deegaanka aad kireynaysan ku xisaabtama cid aad ka kireynaysan laana muqdisho dagaalkan lagu haayo banaanka kama imaanaayo gudaha ayaa lagu soo diyaarinaya gudaha mar hadda lagu soo diyaarinayo waxa ku fiican tahay idinkan inaad dagaalka sameeyaan qori qaata idin ma dhahayno laakiin gurigiina kaliya ka adkaada guriga aad joogtid in cid degan tahay xataa wiilkaaga naftigiisa control ku hayo lama ogaan karo taa yani dadaal samay
إن مركز تمرك جوري الله إيمانا يو محا يعني كوسو كردي محا جوري الله كاني حتى ويل كي نفتي جيس جوري محو كاني مقلب أيوتا قالك لما كوش غيس نسو نفتي جد حب أنت دذال ليرت الله سمي ولا ليه المقدس هو دبتوتي مقدس مالك استقرح لو سمي وحن بقى حتى دجال ده الشيء جاي أو مجال ده تلوين كلو دجال مول ليه أنا لقى أنا لقى رهينين وفلين إسكس هذا ويا لو تلقى دجال إن لو غات لو تلقى برامج كان برامج وتحنا أهواي أو خرش لقوا بحينه يو أو للربع إنه سنة مانين لأن هدي بهشان الشباب كورد ما ضب وحنا من سنة هاي دولة النفطي قدر العجية قاضي الله هذا يعيش كجو أيو إلى هدي وحليلي يا شباب الله دجال مين العكنة نصيحة شباب الله دجال مين العكنة نصيحة يعني مقدسه بحس كنا قتيبة مال جرجرتن أي حس كنا قتيبة أم صومالي بحس كنا قتيبة ما قالوا أما ودن أو لو جرجرتن مايو نقال لو قص ميسنايو أو ديج أمضى لقذناي أم ديج أمضى لو قش قيسنايو لقذناي لأن وحن أني عالهان ما بأمين سنيه بواحد طبعا بقى كن روح أو قرية وتان لباتن كن أيضا كرين ويدي وحاس وحش قيناي ماله ولكن فين اللي قش قي لو قط لقلي نقال لو قص ميشتو لكن أجدا معلنت قيام الله سبحانه وتعالى وإذا الحساب تمدونا لحقت أتكسبته من أين كسبته لو رماشت كسبتي على جويدينا من أين ومن أين ومن أين أنفقت ماش أكون نفقيسنا على جويدينا هدي أت ما أنت أتكون كسبتي ليق ولا الكهجة أنا أتكون كسبتي هدي أت أي نقطي ولا لو أجو معلنت قيام ومعلن عند مانين أو عن لقت جين أهبين إيمان لسوت أجراني ayad aad doonta tan way dhantahay adduunyada waa maalin kooban oo iska dhamaaneysa aakhira laakiin waxay tahay bila intahaayati ana dhamaaneyno wiliga la joogay hadaba sahayda aan qaadan doono walaalayaal aan haynoon hayno noqdaan sahay wanaagsan oo isalla subhanahu wa ta'ala oo raali ka yahay oo alla subhanahu wa ta'ala oo ku yani ajri hasanad ka siinay ha ku noqdaan sahay aan qaadanaysan yasan ku noqonin sahay ku keenid doono oo aqiradaada ku xamaynaya ama adiga naftiga dhibaato ku geersina ilaani waa mar hadii meel la aadayo waxa ku fiican tahay wanaag inaad sameysatid meesha aadaysid waa ina wanaag uu kaaga horeeyaa si marka meesha aad tagtidna lagu marxabeeyaa lagu soo dhaweeyaa laakiin hadii aad noqoto nin meesha uu socdo colaad hormarsaday ama dagaal hormarsaday mar alla markii qabriga lagu geeyayba oo godka lagu geliyayba su'aalaha lagu soo horeeyba waxay naqan doonaan kuwa adiga ku xanuunjinaayo oo ilaa min aakhir zaman kaan asaas lagu jukeenay marka walaalayaal diintan waxay naqatay diin lagu tumanayo naqatay nin kastaba oo shabaab ah ama nin kastaba oo wadaad oo raba inuu siyaasada ka mid noqdoba wuxuu furtay inuu dhiga islaamka banaystay inuu dhiga walaalaha muslimiinta uu baabiiyo oo alla subhanahu wa ta'ala kaga furto ayay dhamaantood isku soo wada shubteen laakiin ogaada maalin kastaaba maalin ayay leedahay habeenka maalinta bilaawdaba habeen ayay la gaaraya maalinta dhamaantood maalin markii la gaaraba habeen ayay ku soo biyo horneysa ogow noloshaadeen waxay ku soo dhamaaneysa dhageeri ayay ku soo dhamaaneysa hadaba yeesan idin ما يأيسن إذن باديينن إن قرحدان إيه للال كان إيو زينة دار يلعقهان بضان أدهل إيسان يأذن باديينن وحال آدي دونا مالين أو لغول حساب تمد دونا لغولي يهي مالين تاسيتي وحاس ميسي محسوسة تا وحساب تنتانا تا لغول حساب تما الله سبحانه وتعالى نوحبا مئلو oo kulli shay asiga ayaa og xaaladaadan uu kala socdaa hatta wax fariyadeeda laga hadlay waxa kalimana aydihim wa tashaddu arjilu bima kanu yaksubuna subhanahu wa ta'ala oo yiri gacantaadi ayaa laga hadalsiina lugahaadana marqaati ay naqanaayeen mar hadii allah subhanahu wa ta'ala quraankiisa noogu sheegay walaalayaal yaan iska dhigatirin noloshaan waa dhaldhalaal waynu dhamaaneysa walaalayaal waxa idinka codsaneena umadan la baabiinaayo oo habeen iimaansan loo baabiinaayo habeen iimaalo dhigooda la daadinaayo habeen iimaalo agoon la agoontaynaayo oo ilmi agoon laga dhigaayo ama yatiin laga dhigaayo hooyo maskiin la dilaayo aabo maskiin la dilaayo ogaada alla subhanahu wa ta'ala wuu idin la xisaabtami doonaa haduu allah wadaa edmo maanta mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay walaalaha soomaaliyeed ee ku dhibaateysmay dhiba qaraxi maanta labadii qarax ee ka dhacay soobe alla subhanahu wa ta'ala waxaan ugu baryayna inta dhimatayna alla subhanahu wa ta'ala ilaahay inuu qabrigooda waasi ugu dhigo oo jannatul firdaws al-a'la u geeyo inta ku geeri inta ku dhaawacantayna alla subhanahu wa ta'ala ubo yadayo walaal laha Soomaaliyeed mar labaad imar saddexaad waxaan idin leeyahay walaalayaal gacmaha isqabsada qabiilkan aad garbaha ku haysataan iska daaya qabiilkan walaalka dhigateen iska daaya qabiilkan aan habeen iyo maalin oo ninka markuu wax ka soo halayba oo gadaasha ku soo gelay oo ku leeyahay hal ay badbaadayo aadna difaac u galeysa walaalayaal iska daayo insha Allah ta'ala barnaamijkayga caawaan ugu talagalay barordiiqda ee magaalada Muqdisho maanta ka dhaca inta aan ku soo gabagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin Bandar Media idin kala soo hadlaya dalka Netherlands magaalada Nijmegen oo idin leh salaamu alaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.